قدوميها قولها أقل كسرة إيه بارلمان كالفدرال كإيه سوماليا عبد حاشي عبد الله إيه أيها ده فري نظام كا تكنولوجيا ده دنبينتا حكتا قديقا مدح بنان إيه دي بويقستا يهرقلين تا دستور كا كولان كان لغوسو بندقية نظام كان تكنولوجيا ده يا وحا لغو خبتاي حارون تا أقل كسرة يدو أي كسو قيب غلين حمنا كترسان قولها أقل كسرة إيه سيدو كليه قديقا مدح بنان agaasimaha guud ee gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo sharaxay barnaamijkan ayaa sheegay in waxyaabaha ay ugu talagaleen ay ka mid yihiin sida ka qaybgalka dastuurka iyo kaydinta xogta si loo ilaaliyo dhaxalreebka dawladda annagu waxaan ku talagalnay inaan ku sameyno diiwaan gelinta waxaan ku sameynaa xisbiyada oo wadanka oo dhana waxaa lagu sameynayaa goobaha dalka oo dhan ay ka dhici karaan diiwaangelintu goobaha codaynta qalabka doorashada ee la rarayo meelaha la geynayo ayaa waxaa la doonayaa inaad kala socoto screen-ka itemka ka baxa xaruntan oo ku socda gabiley ama haddii maaragtay la geynayo caluula ama la geynayo raskambooni inaad la socoto meeshuu joogo iyo halkuu degay marka faa'iidooyinka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay wax lasoo koobi kara maa senator Zamzam Ibrahim oo ah xubin ka tirsan guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka ayaa sheegtay in barnaamijkan uu ka caawinayo ka talagalinta bulshada dib u eegista dastuurka iyada oo soo dhaweysay in dadka la gaarsiiyo wacyigelinta inay qayb ka qaataan dastuurka san ognahay tiknoolajiyada adduunka hadda iyada la wareegtay iyada shaqooyinkii oo dhan lagu qabsadaa marka annagana aad ay nooga caawinaysaa ma aragtay ka talagalintii shacabka Soomaaliyeed in ay fududeyso aaladan ama programkan aad diyaarisay oo codbixinta ama shacabka ra'yigooda lagu aruurinayo waxay sahleysaa maadaama hadeertaan shacabkii ay social media-yihii iyo internet-kii iyo teknoolojiyada aad u isticmaalayaan in marka loo fududeeyo ayagoo mobile-kooda iyo computer-kooda heysto ay soo coday karaan ama ra'yigooda soo dhiiban karaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo aan soo dhaweyneynaa waana bogaadinaynaa kaliya hadda waxaa iiga muuqday meesha dadka maaragtay inaysan ku baraarugsaneen marka wacyigelin buuxda in laga bixiyo oo loo sheego dadka inay codkooda dhiibtaan inay taladooda soo dhiibtaan in la gaarsiiyo oo meediyaha la marsiyo la yiraahdo gudigii ICRIC ee dastuurka ka shaqeynayay waxay u sameeyeen systemkaas online-ka ah oo lagu codeynayo oo ra'yiga ay ku dhiibanayaan dadka dadka marka way ogaanayaan kadibna way soo gaarayaan haduu Alla idmo gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa sheegay in la sameeyay siyaasadii lagu holgelin lahaa shaqooyinka u yaala gudiga sida heerarka uu soo maray wax ka beddelka dastuurka wax la sameeyay siyaasadihi lagu holgeli lahaa oo gudigu waansixiyo dhawaan qaar kamida qaar kalena uu rajaynayo in dhawaan waansixin doono taas wixii saldhig u noqonaysay in la helo gudiga dhexdiisa mataqaana shaqooyinka iyo howlaha u yaala si tartiib ah u guto taa wuxuu noo sii sahlaysay in barnaamijyadan oo kale qayb ka noqoto sida barnaamijka danabeynta xogta gudiga madaxbanaan laftigiisa shaqaalihiisa waxaa aad u sahlan mataqaana in la helo xogtii oo dhammaystiran oo keensan waxaa kaloo runtii arrin aad u muhiim ah oo baraarug fiican lagu ahayd waxay ahayd maxdarka iyo keedinta mataqaana xogaha siiba maxdarka oo kale minutes oo kale oo aad u adkeed marka horeba in iyadoo mataqaana meelba iska uli jirtay laakiin hadda waxa sahlan in iyadoo danabeysan oo dhammaystiran la helo oo mataqaana abruuf gareysan oo gudigu abruuf gareeyay oo shir kasta oo gudigu hadda wuxuu galay ku dhawaad ilaa 50 shir ku dhawaad buu galay shirarkaas oo dhan minutes-koodii iyo maxdar qoraalkoodii oo runtii waxyaalahan koowaad aan u baahanay taa waxay ka sahli doontaa in xusuus qor noqoto oo xogti biri ka maalin qofka Soomaaliga dastuurkan iyo dibogistiisu meeluhu soo maray xogihii soo maray doodihii loogu talagalay in si fudud ugu heli doono aan anagu waan rajaynaynaa haddii ilaahay wixii suurtagal amaca in markii loo baahdo ay noqon karto mataqaana waxa soo socota lafteeda siyaasadda danabeynta maxaa public noqonaya xogta maxaase mataqaana noqonaya mataqaana gudiga dhexdiisa waxa uu doona gudoomiye cabdi xaashi cabdullaahi oo daahfuray nidaamkan ayaa uga mahadceliyay gudiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka soo bandhigida barnaamijkan waan idinkaga mahadcelinayaa inaydun idinku ah gudigii dastuurkan
سيقاس شرعي وصمين لها سعي لها إنا تيين إنا يدون طلابة قادان وصور دكتان إنا يدون أرنتاكو شقيسان وآه إنا يدون قارتان يعني قف كستو صومالي قولة ضد صدا أدو قيسان وحوي برنامج كان هيرق لسان وحن في ليا ضد كصومالي دستور كان إدو لبو يكاقيب قلي دستور دا وفكر كيدي كدي بنيسا إذن كنا وحاتين قولادي شرعيقا ديارين إيسي سعيلاي دستور كينو هادا ماها دستور وحيدين كبا هاي هاي وحفر بضن سعيطان فر بضن أفصوماليقا حتى وحيدين كبا هاي هاي سعيطان وين أيدون قلتان بودين كبا هاي أرنتان أدكين تينا وحي إذي سهلي دونتا إن أيدون وحبضاً أتكلم كينيسا أتكلم كينيسا ذكري أحمد موسى تي في كشب الله مقدشو.